عبدمنان يوسف محمد مملها جودي شركه استان تي في ايا مدو بلا سي شرعي درا وحو غو خيرن يهي مغالده هرغيسا وخا لا شيغي ان ماركاسي محكمه لو هرغي اسغو او لو وايي واخ ايد اه اما كيس لو هيستو محكمه ايا سيده لا شيغي وخاي جرتي مدو 3 جير اه ورقه اوغلانيسي ان حبسي لو سي هيا عبدمنان يوسف محمد مملها جودي شركه استان تي في وخا لو ايديي تلي كو خيغينك سردونك سوماليلان فيصل جهاد ان ماركاسي خير الىالينتو كو taagan yahay in xurriyadiisa la siiyo maamulaha guud ee shirkadda Stan TV waxa halkaas ka hadlay Imaam Umar Macallin Abshir Nabadoon Cabdullaahi Xuseen Cilmi Waamo iyo sidoo kale Nabadoon Badal Jaamac Xirsi waxaan codsanaynaa madaxda reer Soomaaliland ee aan hore u soo sheegney in ay soo daayaan xurriyadiisa la siiyo walaalkeen Cabdimannaan Yuusuf Maxamed xurriyad laantu waa shay aad u xun ninkaasi ummadan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dhowr boqol oo qof gaarsiisan ama kun qof ku dhow ayuu shaqo u kala waday maamulkiina annagu waan aqoonsanahay maamul Soomaaliland inuu jiro oo waliba aan idinku faanayno oo dad wanaagsan aad tiinood nabadgelyadiina iyo wax walba aad ka shaqeyseen waa idinku mahadinayna waxaan idinka sugeynaa ninka la yiraahdo Cabdimanaan oo ganacsada ah in la bahdilo maanta waqooyi galbeed dhexda siiba Hargeysa dhexdeed in isku afduubto sidii waa aan mar aad nagu sheegi jirteen oo kale Muqdisho markaan joognay aad ii jirteen dadka lagu afduubta dadka lagu xadda inaad maanta u dhaqantaan waan ka xunnahay muxuu ahaa ninka la yiraahdo taliya ku xigeenka nabad sugidda Soomaaliland walaalow ninka argoosi kuuma noqonayo waan ka xunnahay adoo sargaal Soomaaliyeeda adoo nin islaama nin islaama oo shaqeysanayo inaad ganacsigiisa u baabi'iso seed u shaqeysanaysaa seed aad waxaas waa waxaan Soomaalida dilay waa waxaanu la yaabannahay Cabdimanaaf bil soddonkeed waxa uu ku xiran yahay ee caalamku dhan laga og yahay ee gaal iyo islaamba og yahay ee Soomaalo dhan og tahay ee aan la soo bandhigayn oo maxkamad lagu geynayn oo aan la cadeynayn oo aan laga hadlayn horta waa hashumaankayga gadeema masarbeel hadda waxaanu leenahay rag cadaalay iyo xulimaba way isugu jiraan waxaan leenahay walaalayaalow reer Sheekh Saxaaqow maamul iyo dowlad iyo shacabba dhaqan iyo dhalinyarada wiilka noo siday SLM waagaad bilowdeen oo aad la dalaamaysay dowladdiinni kacaalka ee Maxamed Siyaad Barre xukumay meeshii aad maraysay baan maanta marayna haddaanu nahay beesha Sheekh Khaled anigu suldaanka beesha Sheekh Khaled baan Cabdinimaaf adeerkiisana mag boqol hadduu galcanaa bixinaya malaayiin doolar hadduu dhacaanaa bixinaya wax kasta uu u geysta anaa laygala soo xaalaya Nabadoon Sultan Badal Jaamac Xirsi baa Hargeysana waa layga yaqaan waxa igu wallahi Ilaahay ninki yaqaan baa loogu dhaartay waan weysa qaba 12 nin oo reer Hargeysa oo dhalinyaro baan shaqo qoray oo damiin ka noqday oo hadda dawladda u shaqeeya gurigeygana saddexda hadda u hoyday habeen iyo maalin ba saaxna oo wax ku barta anuu nin reer Hargeysa baa nin reer Gabiley ahaan horeyna waan u sheegay oo waan ka hadlay dadku xagga iyo xagga waa jooga ganacsigu meel walba waa joogaa dhalinyaradu meesha walba joogtaa war culimadiinnii baanahay haddaanu sheekhaalay bal markii laga tago Soomaali kale iyo irir iyo dir markii laga tago war culimadii diinta idin bartaanna jeelka Hargeysa aydi aydki markii Hargeysa aad ka qaxdeen boqol iyo konton nin oo uu ku jiro sheekhi Shaaxil Ceel Bardaale beeraha kulaha uu ku jiro oo boqol iyo konton nina oo wada duqey ah oo habara wal u badan Sheekh Cabdullaahi Sadiiq Sheekh Maxamuud Macalli Cumar baa ka sidaayay oo aniga aad erkaya Sheekh Haygina waa la loog yahay taariikh dhacday baa walaalayaal dad kale maarmo minni Farxiin Muraad Dalsan TV Muqdisho